بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يا مروين دعالة أدون كمال والبو أتك جوكتان كسور دوادة ورباهنتي نيكو بهاو دي Southern Media Corporation اللوصة قابية SMC تاليا عيدة مدحوق فدرال كصوماليات جنرال أدواء يوسف راقي أيا كبد بادي اسكودي دل مانتي تاليا أو كسوقنا أما جاري جبادة هوسي ميلان أجا إيو ماركيسي كسمايو يو جناي عبد الله او لويري ايا مانتي وحالوغو سمي تاك تاك اد ادران تاك تاك غاسو دحمري نين ليرا دا لوغو دير ميل ميا ليرا دا او مدحوين كوحيجين كاللباد احمد مدوبي كومغا عابن ايا تاك تاك دحمري تاك تاك غاسو لدوني ان لوغو ديلو ادواء يوسف راجي تيسا وحكاد النايد ما اوسان جيريونين isla markaana wuxuu ku soo laabtay magaalada Kismaayo gobolka Jubada hoose ee Mainland ee saacadii ugu dambeeyay waxa uu ku sugnaa hadda magaalada Kismaayo ayuu ku sugnaa waxana uu qorshihiisu yahay in magaalada Muqdisho uu u soo hoydo anagu ma garan karno in uu soo hoyanayo iyo inuu san soo hoyanaynin laakiin in cashar lagu qaato odowaa Yusuf Raage oo maanta waa uu la kulmay sidoo kale annaga hadaan nahay warbaahinta SMC waanu ka dignay goobaha la rabo odowaa in lagu dilo sidoo kale Farxan Qaroole nafsadiisi sidaasan uga digeynay laakiin hada qofu malag dul wareegayo waxa laga ma qaban karo odowaa anaga u digeyna ayuu ka dagay Kismaayo maantay isla markaana macnihi bartii la rabay in lagu dilo anaga u sheegayna ayuu gaaray aga iyo جناي عبد الله او شلي توله مدحوينه كخيغينكا لبااد احمد مدوبي او مغعابي ماركايسي او كغه هورمري شرقول كنا ميشاس ان لو دغايو انو سي شيغني marka horta xaalka taliya ciidamada xooga federaalka Soomaaliyeed u dhashay ciise rati harti abgal maanta waa u sigtay ماركايسي Kismaayo ayuna ku sugan yahay inkastoo live intaan ku jiray laga yaabo in uu hawada soo galay maseexan doona mise uu soo bixi doona anaga ma ogin magaalada Muqdisho waxay gali doontaa maalmaha ugu mashquulka badan wadamada ciidamadu ay ka joogan madaxdoodu ayaa xamar iman doona oo ajnabiga ah African Union way iman doonaan maxay u iman doonaan waxba ku duugan saddex qodob ayay xambaarsan yihiin qodobka koowaad waxa weey mahad salaad oo ay ka sheegteen ciidamada midowga Afrika ku sugan Muqdisho qodobka labaad waxay u imaanayaan hawlgalladii Al-Shabaab qaabkii loo geli lahaa sida hadda dawladda ay wax ku wado isku qasnaantaan oo ciidamadii la baabinaayo inaanay suuragal ahayn shaqada damu jidid ay wado qodobka saddexaad sagaal dal ayaa waxay rabaan in ciidamadooda ay mideeyaan sagaalkaasi dal waxaa ku jira Ethiopia waxaa ku jira Burundi waxaa ku jira Uganda waxaa ku jira Kenya adiga waa sagaal dal Soomaaliyana waxa weeye in ay ku biirtay doonaysa wadanka sagaalad ay noqoto ciidamo isa gurmada ma ogeyd heshiiskii geeska Afrika saddex geesoodka ahaa oo ciidamadu inay isu gurmadaan is caawiyaan oo ka ballaaran oo sagaal dal ah Soomaaliya ay ka mid ka tahay hadaba wadamadan ciidamada ku midoobayo damul qushaash waxay dhayn annagana qayb inaan ka noqonaan rabna annaga xukunkii Soomaaliya hayna diyaar maad u tiin ha 25 qodob oo shuruudaha ayaa la hol dhigay inay ka soo baxaan marka ugu horeysa ku biirid kaliya af ma ahan waa ku biireyna 25 qodob ayaa la hor dhigay marka 25 taasi qodob uma eka in ay markaysay soo buuxin karaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisi oo Al-Shabaab la shaqeysta oo lana og yahay sida ay u dhaqmaan markaysay Xasan Sheekh iyo tiimkan damu jidid marka horta macnihii madaxda midowga Afrika ee iman doonta
oo magaalada muqdisho aad u mashquuli doonta maalmaha soo socda waxa weeye socodkoodu waa saddexdaasi qaybood qodobkaas isagaana waa fahamteen baan u malaynayaa cashuur wixii la arkayay gobolladii dhanka hawada waxaa macnihii la wareegay oo qaadanaya qolyahan damul jadiid oo damul qushaash aad u taqaanaan u hoggaaminaya xasan sheekh maxamuud iyo mahad salaad abshir bukhaari iyo fiqi iyo faarax cabduqaadir ay hoggaaminayaan sida hadda cashuurta somalilan oo kale waxaad moodaa hadda iyo maylan oo kale iyo puntland oo kale macnihi waana la caynayaa markaad fiirisid maarkayse markay xamar joogaan waxaa la leeyahay dadka isaaqa ah ama dirta ah ama dadka daaroodka ah waxaa la yidhaahdaa adinku cashuurteenaad cuntaan kufiso koriso kobciso xamar weeye na waa la dhahaa hadda ma fahmaysaa in other way marna macnihi garaafo soomaali ayaan isla nahayna waa la leeyahay haddana cashuurtoodii waa la cunayaa oo waxaa cunaya ma haa cashuurta hawadaan sheegaya cashuurta hawada damul qushaash baa cunaysa iyagoo marna qabiilaysan marna ururaysan marna noocaasa marka iyadana ma arkaysa inaad ogaataan dhaca keliya inuusan ahayn dhul la boobo inuusan ahayn bangiyadoo la dhaco inaysan ahayn masaakiinta qaxootinimada dadka la sawiro wixii laga soo qaata keliya boob la boobayo inaysan ahayn laakiin boobitaanka inuu wejiye badan yahay dhaca inuu wejiye badan yahay masaakiinta in shabaab lagu shaabadeeyo hantidoodii la dhaco iyadoo shabaab mushaari loogu karinayo villa soomaaliya qodobkaas isaga ah inaad ogaataan muhiim u ah villa soomaaliya haddaan ku noqonno xalaytoole waxaa loo yeeray baarlamaanka qaybo ka mid ah siba guddigan joogtada la leeyahay xalaytoole waxba looma reeban waa loo hanjabay waxaa lagu yiri waxaa u hanjabaya mahad salaad iyo tiimkiisii damul jadiid damul qushaash waxay ku dhaheen haddii sida annaga sharciga aan rabna aad u fulin weydaan hal hal baa la ydin dilayaa waa idin baabi'inaynaa baa lagu yidhi intaas idaacadaha ma idin sheegeen intaas idaacadaha ma idinla wadaageen warkaasi war u dhow alcadaala oo saleebaan u dhashay ayaa maanta idaacadda la yimaaday waad u jeedeen muxuu yidhi oo abubakar inuu yahay aan u malaynayo saleebaan muxuu yidhi al-shabaab waan jebinay isagana shabaab hadday ogow ciddii buunbuunisa ama soo hadal qaada waxa weeye waan ciqaabaynaa yacni dhiiggiisaan xalaashanaynaa hantidiisaan xalaashanaynaa waan dilaynaa waan dhaawacaynaa macnuhu waa sidaas alla hore marka sharcigan waa la isku dhammayn rabaa horaan kugu sheegay xildhibaanadii hadda hoteelle iskaba dhaaf musqulay isku xiraayaan iridda baarlamaanka laga galayo waa hal hal iridaa laga soo galaa booliskii awel xoogaho macnihii xijaar iyo wadaneyda ay ku dambaysay waxa weeye meesha waa laga qaaday waxaa loo dhiibtay sirdoonka hadduu al-shabaab joogay maadkarataayin adeerkiisa hadduu joogay maantay taliyaha booliiskana waa nin al-shabaab ah oo midowda afrika hadda ka hor macnihii ay soo saareen inuu shabaab yahay onlf la shaqaysanayay xisbulislaam ku jiray al-shabaab ku jiray raaskambooni xasan turki lagu eedeeyey ururkiisa inuu qarxiyey safaaradihii maraykanka tanzaniya dhulkaasi ku jiray waa ninkan ma fahmaysaa marka baarlamanka yaabu waardiyeynayaba helaraay iyo dib uu dhaha jarmalka tuug iyo kaalkaaliye iyo tuuqariye macnihii nisa haddii ay soo baasgarayso booliiskii macnihii qaban lahaa booliiskiina uu fudaynaya laba shabaabaa meesha joogta marka xildhibaanadii wixii hore been masqulaha ayay ku jiraan hadda ilaahuw na bixi ilaahuw na bixi xaalkoodu meeshaasuu maraya xalay magaalada muqdisho waxaa lagu dilay gabar dowladda galmudu ka tirsan gabadhaas iyada ah mahad salaad iyo damul jadiid bay kasoo horjeeday waxaana hadda sirdoonka u tilmaamayaa mahad salaad inuu khaarijiyey xaggee lagu dilay habeennimo madaxtooyada albaabada waaweyn ee la garanayo albaab aan ahayn ayay ka samaysteen nimanka damul jadiid la leeyahay yar oo shabaabka laga soo geliyo oo wixii macnihii la xadaayo macnihii ama amiirada laga saaro marka madaxtooyada laga saaraayo wixii xatooyo dhan iriddaasi dambe gadaasheed
guri ku yaal ayay deganayd gabadhaas waxaan u malaynayaa farxiye heblaayo waas